شيخ إبراهيم شيخ يوسف حسن عادم وذادين أحمد كيسة وأفرتي وزير وهرية حرية ديني لحدنكي محمد إبراهيم عقال حاجي إبراهيم نور علي قراد أحمد كيسة والدولة دقور سي أفرتاهاي سببتك أنت هنا أسنة مو عبورة أنت وحي هاي مركي الدولة دي قرن كاي كحماتي الدولة دي شرعي قهالا انقلابي الدولة قرن سيدة تي تانكي ودا تاي دالك التمي صباح قرى أيا أنت أن سوتري يا دور يا تدبات النين أو الدولة دي اني لحدن كي حرية دي انو هلدت كي مدحت كاها صباح قرى راديو مقدش اللي يدي يولي يدي والي يدي شقدي دالك ومناسبة دي أدوان أكسن وأنا تاريخ مدد وحان شعاله إنه إسدول تاقنو بالمركة أغوه الرئيسة محا كاني إن أسنا ما أي دلاتو لحدي أبريل كون يسغال بقول يكوب يسديتنكي أي أسنا ملقاقا دواقي مغالا دالك إنجريسكا كوبي سيداتكي انتي كو رئيسينا وحمحان كودا هدايا لغا شقينا يا أباب الكيدي يا قرى الكيدي يا برنامج كيدي يا هوشيدي ايا قدا هيا دبت دبل لغا شقينا بالمثلا هدينا ميلاها قار كود سدول تاقنا عثمان احمد وكالا ونانيستي سنة الله يرضى عثمان الدولة كون يسأل بقول يلي حدن كي اللي حيال الله تنكي تشون حرية دمر كي نقاد الناي وبرا سعب كي هو حرية يلا وريقي حل كي برا سعب كي قود اي انجريس كي نقومي سنة هاي شيخ إبراهيم شيخ يوسف حسن عادم وذادين أحمد كيسة وأفرتي وزير وحرية حرية ديني لحدن كي محمد إبراهيم عقال حاجي إبراهيم نور علي قراد أحمد كيسة والدولة دقور سي أفرتاهاي سببتك أنت هنا أسنة مو عبورة أنت وحي هاي مركي الدولة دي قرن كاي كحماتي الدولة دي شرعي قهالا انقلابي الدولة قرن سيدة تي تانكي ودا تاي دالك التمي صباح قرى أيا أنت أن سوتري يا دور يا تدبات النين أو الدولة دي إني لحدن كي حرية دي إنه هلدت كي مدحت كاها صباح قرى راديو مقدش اللي يدي يولي يدي والي يدي شقدي دالك دات كاسا عربت التقي دات كاسا دوات أدنى أباب الكاكالي سعودية إمارات كا دات كي قدها تشوغي با كرقيب كالي سبب تاسا كنتي إن أي أسنم أساس انتو مركي عدالة دهرو iyo dawlad ximo iyo kaladi talis iyo boob madeed ay yimaadeen ayay aasaasmeen waxaan anigu hadda imika inahaayo iyo in kala farabadanayna liiskooda haadirin karin aanu soo hadal qaadaya dad marka ay balwad u noqotay inay soo jabhadeeyaan ma yahayne waxa ay dad soo wax bartay soo shaqeeyay qaranka wax kula qaranka taariikhdi sare ayay ahaayeen waxay noo baahanahay markaan de jabhada kale oo inaga horeeyay dawladdi Soomaaliyeed iyagu bal la dagaalamayay oo ku guuleysan waayay halgankoodii SSDF iyo looran jireen oo ay jireen maalintan markaan go'aanka iyo talada waaga la isugu tagay ee SNM ay ka saarantay ayaa keentay in ay halganka la bilaabo meel kale oo looga dhaqaaqo ayaa la garan waayay in halkan ka hubaysan oo socdo mooyaane in si kale iyo nidaam kale loo dhaqmeel la garan waayo waana jirtaayo ama qaaradan afrikaanka ku noolahay han noqoto ama qayaan ama aasiya iyo latin america han noqoto adduunyada meelo fara badan bay lagama maarmaan ka noqotay in halgana hubaysan ay yimaadaan si ummada xurriyadooda dib ula soo noqdaan maanta waynu joogno
قابي سجاشن كي يا مانتا قابي سدر سندود بينو كتشوغنا بور عدو ريو افر افر يا سيدي انت كاي دوح انو كتشوغنا سيدي يا سدر سندود قابي سيدي تكينا مركي اسنا مع ساسن تاي وما انتي بور عدو ري الى تدبس سندود كوريسي نوح انو كتشوغنا دور يا كنتو سندود دوري أفرت سنة دو كار كنت كل دواد بينو كتشوغن هل قلنا ذا صور دعين أوركي أسنة مركة أدخي ساعات حسابي صور مانتا إلا يمانتو أساس مي مانتا يمركي هل قنكو براب مي هل قنكو داما دي محال لغا تشوغن waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa maalinta in maanta Soomaaliland ay ka jirto nabadgelyo in Soomaaliland ka jirto deganaasho in Soomaaliland ka jirto nabad dawladnimo hadii aynu kamid ahayn dalweynihii Soomaaliya loo jiray oo aynu maanta Soomaaliland nahay oo ay yara Soomaaliye yihiin oo adduunyada oo dhame maanta ila 2019kii Soomaaliya lagu tabacayo 2019kii markii la soo galay aynu inagu halka nimi dawladaha reer galbeedka ku bahoobay ururka la yiraahdo NATO ayagoo isticmaalaya xoogaa kale oo dalalka Aasiya ah sidii baagas ciidankii Pakistan ee faraha badan la ku dhantay dalalka Afrikada ee ciidan badan oo kamid ah in ka badan 60,000 oo ciidan oo dayaarado iyo dabaabado iyo wax walba laba xamar la keenay way degi kari waydo ilaa iyo maantana gacantay kula jiraan lugtay kula jiraan hubkoodii dayaaradahoodii dagaalka aqoontoodii farsamadoodii iyo dhaqaalahoodii baa ku jira marka ugu horeysay ee 2019kii 2 bilyan iyo 700 oo milyan ayaa la galiyay Soomaaliya inay degto maanta oo aynu joogno dhaqaalaha dawladaha Yurub iyo Mareykan oo aan lagu darin dawladaha Carabta dhaqaalaha ay bixiyaan 90% ayaa la geliya Soomaaliya 90% wax ka yar baa inaga leena geliyaan oo ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaalaha noocaas ah inaga ciidamadeena waxba lama gelin inaga ciidamadeena mushaarka kama bixiyaan inaga shaqaalaheena mushaarka lagama bixiyo innaka dawladdeena ilaahay madaxweynaha mushaarka lagama bixiyo ayaga Soomaaliya ilaahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ciidamadiisa iyo shaqaalaha ka bixiya arinta taariikhda waxaan in yar dib ugu noqonayaa dadka wali isla mararka qaar koodna inaana inu yar calaacalo marka la yiraahdo waa naga tagay sanadtu maxay ahay waxaan ugu noqonayaa Somaliland system key dawladdi kala detaliska ahaa waxa ay sababay siyaasadiisi in umada reer Somaliland la culaysiyo oo halka ugu bariyeysa ilaa iyo halka ugu galbeedeysa la isku dilo oo ay is cadaawadsadaan baa la sababay arinta muddada inta leeg ee halgan ku socday ama 18kii sanadood ee dawladdi kala detaliska ay dalka ka talinaysay dhibaatada inta leeg ee la abuuray 2019kii markii la soo galay bay ku dhamaatay wiigii ugu horeeyay bay ku dhamaatay nabadgelyay ku dhamaatay wada hadal iyo midnimo reesha umada reer Soomaaliland iyo walaalnimo ay ku dhamaatay shirkii burce ugu horeeyay kii boorame ku xigay dawladdi labada jeerba la soo dhisay waxa aasaaskeeda ay noqotay xeernaan samaysan sharciina aan samaysan dalna aynu
aynu dalkana wada yeelano taladii sano wada wadaagna dawladna wada yeelano waa tamaanta jirta ilaa iyo maanta waxaa la hayaa dhulalkii laga soo jabhadeeyay qaaradda afrika meelo dhifoy saad afrika ka mid tahay oo 1912-kii halganka bilowday oo 100 googo jirsanaysa haddana ayay ka jirtaa in dawlado iyo sistema dawladeed oo sidan oo kale ay wala socdaan jaararkeenoo dhan waxa ka socdaana waynu ka warqayna heshiiskan innaku aynu galay dawladda sugmayka in tagin shirar dabadeed lagama soo inta unkin waxaa laga soo unkay shirarkeenii burca iyo ceerigaabe iyo boorabe iyo gabiile iyo sheekh iyo berbere iyo ceerigaabe iyo laascaanood iyo inaheennaas aynu ku wada hadalla turanka xagee lagu wada hadlayo imika halkan maxaan ku dhahday dhinaci goboladii barakan awr boogays baa lagu wada hadlaya waa tuulo yaro inteennaba ma qaado xagee lagu hadlaya tikirista shimbiraalaa lagu hadlaya way ka sii yartahay xagee lagu wada hadlaya garadag baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya sheekh baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya gabiile baa lagu wada hadlaya xagee lagu wada hadlaya boora maa lagu wada hadlaya shirkii ugu dambeeyay 79-kii baa ugu weynaayo hargeysa lagu wada hadlaya SNM ma dhalays may noqonin SNM halgankii iyo hawsha ay ku jirtay kumay fashilmin SNM waxa ay abuurtay in la isugu yimaado wada hadalka dabadeedna lagu heshiiyo midnimo qaran ay ka dhalato dabadeedna aad yar oo dhalatay ay noqoto dawladda iyo maanta jirta waxaa la qirayaa adduunyada oo dhammina waxa ay qiraysaa in maxaan ku idhaahdayay somalilan nabadgelyada ka jirtaa inaanay ka jirin mandaqadan aynu ku noolahay ee geeska afrika oo dawladaha ugu daadan weyn la qaaradda afrika ee aan mustacmaradihii ingiriiska iyo yurub aanay ka qayb gelin inay maxaan ku idhaahdayay aynu ka nabadgelyo wanaagsan nahay waxaa la qirayaa inaynu intaas oo dhan nidaamyadeenna dimuqraadiyadeed ee hannaanka dowladnimo la isugu doorto inaynu gidigeed kaga wada wanaagsan nahay dowladaha qaaradda afrika geeskan afrika iyo qaar badan oo qaaradda ka mid ah oo dagaalada ka dhacay laba madaxweyne oo doorashadii isku dilay oo dhiig qulqulay oo adduunyadu ay soo dhexdhexaadisay somalilan miyay ka dhacday nidaamka adduunyadu ay tidhaahdo peaceful transfer of power in si nabadgelyo ah xukunka la isugu wareejiyo dalka qura ee afrika ay sida wanaagsan uga dhacday marka 3-4 dal laga reebo waa somalilan inahaas marka la soo hadal qaado inahaas marka laga sheekeynayo inahaas marka maxaan ku dhahday adduunyadu tilmaamayso waa guul ka dhalatay ama hindise iyo aragti siyaasadeed iyo maamul oo ururkii SNM u leeyahay taa markaynu ka nimaadno halkana taariikh aynu ka sheegaynay maxaan ku dhahday macnaheedu ma aha in waajibkii iyo say aan bay raahdo wakii afgaankuna ku gabiyaayee maxaan ku dhahday iyo abaalkii SNM-tu lahayd in la wada maxaan ku dhahday dhammaystiray waxaan u malaynayaa halkanu imika cidi kama jirto qoladii sooyaalka burco maalin sidan oo kale 17-kan November loo dabaalayo oo burca aanu joognay ayaa allah ay raxmahataraa wuxuu yidhi qoladeennana sanam nin alaaliya ninka naafiyihii waa inuu naafanimadiisa ku xarragooda hadda imika dee marka meelaha qaarkood laga hadlayo intii ka dambeysay dagaalkii aadi adduunka
وأفرتكي إلى يدور يا أفرتكي سقال يكون صدنكي إلى شن يا أفرتكي تقال كاسي وسعودي قيبتي سو كلها أنتي كذب بيسد تقال كأوجو علوس أوجو بدن أوجو خسارة بدن أو قلايوها هيد دوري اللي حدنا دي بلو جديد تقال كيف فيها تمام أيوها وحلوة أي ورقات كهذي أو كبها أفك كسر قاتي أو كسر روح كسر كسر جوري إن كيرى مدوباي رير أفريقيا رير كينيا أوباما وحلا ترتمى يي نيكلا هذا تشون ماكين أو دجال كان فيتنام كتري أو لجو قبطي أو محبوس تجارها أو ده بعدها إدنا محبوس تيل ليسوي دار سري لحسن دود مدة كله إسقام محبوس الله كاني أيام مراكن الله ترتمى أفرت دور يسود سنة دودنا قرها اللوجة تليه دل كمراكن كي يكون جريس كتري oo dambar ka islaaha obamana abihiiba 90 kii deeq waxbarasho ku tagay mareykanka ismaa amarka salaan cadna uu gursaday in ka soo dhashay dadan buu noqday kongresku galayba ismaa lahayn marka inan ka yar ee madaw ba ka helaya barqo ka hela halgamada marka way dhacaan de arimo noocaas oo kale yihiin isagu dadkii soo halgamay buu aha geesi qaran buu ahaa bilad geesiyada ugu weyn buu lahaa xisbigii ninkii taran buu ahaa waa la isdilay wuxuu ku dardaarmay isaga oo nool xabaashayda ma iman karayo maxaan ku qalin ninka laada taran hadda taraba madaxweynihi moogtahay ninkii uu baqtiyay iyadoo dardaarankii la raacayo waa loo diiday ma tagi kartid ma tagi karaba la yiri aqalka cad buu tacsidiisii ka bixiyay marka waxaan leenahay inta ina maagta inta waxaydi ka sheegta inta taariikhda diida waa inta taariikhdi asana ma ruuxba kulahay inta taariikhdi asana waxba kula weyn iskaraneyna khaladaadkeenna inana waxbaynu kulahay inaynu hadda khaladaadkeeda hagaajinnana waa lagama maarmaan mararka qaarkood arrimihii dhacay haddii noo sanamtanahay cid waliba waxay raacday cidana isku taariikh ahayn inaki isku taariikh lahayn oo inis raaci weyn su'aal in jira ma arkaas wuxuu baahan yahay inuu imika saxno laakiin waxa weeye manaynaan dhal xumaanin manaynaan maxaan ku raadayay taariikh xumaanin markaan leenay manaynaan dhal xumaanin dadkeenu dhalay waa kan waa dadkan xurriyadda ku nool dalka lagu dhaahdo South Africa oo ila 1912kii soo halgamayay oo gumaysigii ugu xumaa ee loo bixiyay midabta koorka abaarad xeerka uu ka socday ayaa 49kii markay arrintaas dhamaatay daayirtii waxa loo bixiyay born free generation dadii ku dhalatay ayaga oo xor ah ayaa loo bixiyay waayo madaw iyo cadaan bay isu dilayeen 100 sanadood dabadeedna markii ay arrintaas dhamaatay ee Mandela iyo dadkii la soo daayay dadkii way walaaloobeen